cuska munaasabadda dhalashadii nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxay xalay ilaa iyo maanta si weyn loogu kala xusayay magaaladan boorama iyo guud ahaan gobolada nawdalyo salal munaasabadahan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u fara badan kuwaasoo ku faraxsanaa xuska munaasabadda dhalashada rasuulkeennii suubanaa maxamed sala allahu calayhi wasalam munaasabad ka mid ah munaasabadahan waxay ka dhacday hoteelka rays ee magaalada boorama waxaana soo qabanqaabiyay sheekh xildhibaan axmed yaasin sheekh cali ayaanle waxaana ka soo qayb galay culimaau diin waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada boorama munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay taariikhdii nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisii ahaatee waxaana ugu horeyn ka hadlay xildhibaan sheekh axmed yaasin sheekh cali ayaanle waxa uuna ka waramay ahmiyadda ay leedahay xuska munaasabadda dhalashada nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam caqliga saliibka iyo cilmiga musawaadika ee kutubteeda ku taalla in maalinta nebi maxamed dhashay ay baraka gelayso miyaasha ku jiri karaa ma haddana maxaa nasba saxiixa xadiisadii axaadiista rasuulka uga qaadanaynaa de soonkii rasuulka inuu dhashay kudii ka warramayay maxaa soo bisa laba maalintaan dhashay haddee cibaaduu ku xusay nebi maxamed dhalashadiisa inuu bay hadda sanad caadiya ku warinayaa inuu nebigu neef qalay wuxuu caqiiqaday waa waqashay waqashuna marka ilmuhu dhashana laga waqala waa taqaan nabigeenana sala rasuullahi wasalaamu caleyh ee wowgii cabdimutalib ee muxamed magaca muxamed u bixiyey toddoba habeen markuu jiru ka waqaru muxamed loo bixiyey waqashuna ma soo noqoto mar labada qofku bireer maamed baa lagu beeyey muxuu nabigu jiday iyo tadabshiisii waxbaa laga qaqra ilan xoolaha isagu neefka la qaray dadbaa cunayo ducadaabshu limusaakiinbaa ku xeexay baa cuntay de xooluhu nebi maxamed qalay oo uu ku qalay dalashadiisii oo dee ducadbaa cuntay oo masaakiinbaa cuntay deadana waa qalaa waxaa sidoo kale munaasabaddan ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada boorama sheekh maxamed siciid saaweer waxa uuna isna hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay xuska munaasabaddan dhalashada nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaah waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu naga dhigo kuwa nebiga raaca yacni muxuu ahaa dariiqiisa mara adduunyadana way dhibaato badan toos qadobaadkii way farabadan tahay ilaahay ka badbaadiyo cabdi fatax axmed magaalada boorama